waaba sataa horta warqad aad u qaali ah oo qiimo badan baa hayaa oo gacanteeda ku soo dhacday dabcan dee warqadan dad aad garanayso aa ka soo muuqan doona waxaa lagu bilaabay dabcan dee caruuskii caruusadda gadaal baa loo dhigi jiray bogta waa ayagaa lagu soo hormariyay waxaa leeyahay wiilka arooska baa loo soo hormariyey cabdiraxmaan axmed ciise iyo gabadha caruusadda ah talowya noqon doonta waa caashe maxamuud askar ugu horeen tahniyada waxaa diraya xudeefa cabdiraxmaan ani waxaan doonayaa intaana aadin asxaabta kale xudeefa waxaan ka codsanayaa heesta uu dalbanayo ani waxaan leha dooqaadaa iskala caaw maadaama ugu horeeyo waxaan leha dooqaadaa iskala ho farsamada adaa ku jiro heesta aad dee labaanahaani aad u soo dooqday adeer waan kaa sugayaa haddaa leedmo labada isxushe xubin qura noqdo guru waa xaqo wallaa xusha waxeer islaam inta xaylayahay labada isxushe xubin qura noqdo guru waa xaqo wallaa xusha waxeer islaam inta xaylayahay baan idin leenahay dabcan waa dooqiyo xudeefa cabdiraxmaan oo ugu horeeya dadka diraya waxaa ku xigta hooyo cadar shire muuse iyo weli waabti waa aabe axmed ciise maxamuud diiriye sidoo kale waxaa ka marneen maxamed axmed ciise abshir axmed ciise xaaskiisii caruurtiisa baa leeyahay sidoo kale miiskii axmed ciise iyo caruurteeda baa leeyahay abshir abshir hore baan usoo akriyay waa hani axmed ciise iyo weliba caruurteeda isageeda baa leeyahay fahad axmed ciise abtiyaal iyo weliba habaryaal baa leeyahay ilmo shire muuse iyo weliba iyo weliba caruurtooda dhammaan hooyo daahiro waa hooyo daahiro aabe maxamuud askar maxamuud dire baa laleeyahay faadumo maxamuud askar abshir maxamuud askar maxamed maxamuud askar waa reer askare abshir sidoo kale waxaa ka marneen baa laleeyahay maxamed maxamuud askar cabdixakiin maxamuud askar dhammaan reer askar maxamuud diriye iyo dhammaan reer ciise maxamuud diriye iyo dhammaan reer yuusuf maxamuud waaba khatare maxamuud diriye jamaal bandire iyo weliba xaaskiisa baa laleeyahay faysal xaaji cali nuur aadan ismaaciil dhanka kale urug warqada waa kaas waan dhigay ha maslax salaad nimco inaa baa dabcan ku qor nimco inaa waa yahay waa naanays dabcan cusub nasro inaa inaa dabcan waawo magacyo cajiibe nasro inaa cabdirashiid cawil baa laleeyahay cumari abti ango baa ku qoran warqada sidoo kale waxaa laleeyahay abaadir cabdiraxmaan xildhibaan maxamed waa xildhibaan maxamuud axmed shike baa laleeyahay xaajiro maxamed dhammaan ehel iyo asxaabba
waxay leeyihiin Cabdiraxmaan iyo waliba Caayisho isku waara oo ubad qeyr qaba kala hela abid wada jooga inta nolosha ka dhiman wadada qeybsada ayeeye awowo isku gaara dabca maxaa layga sugayaa marka maadaama hees aad aragteen magacyadii asxaabta aragteen muuqaaladii quruxda badnaa fiidiyo xitaa waan u hayaahe ma ka hor dhacaye ila daawada dallaaga roobi helay cusubkii ka laga ciiray lala raacay indhaha arooskii mulaacay sida allaaga roobi helay cusubkii ka laga ciiray lala raacay indhaha arooskii mulaacay muuqaaladaasi iyo waliba sawiradaasi quruxda badan leh inta aan kaga soo gudubno dabcan waxay ahaayeen lamaanaha dunida iska caalmaday ee Cabdiraxmaan Axmed Ciise iyo waliba Caayisho Maxamuud Askar oo dabcan leenahay nolosha cusub aad iyaga la yeesheen hal adkeeyo hal la xajiyo.